xubinteennan waxaan ku eegaynaa nin Ethiopian ah oo dayaxa dushiisa biyo ka raadinayo. waa ninkii u horeeyay Ethiopia u dhasha ee dayaxa dushiisa biyo ka raadiyo. haddaba Dr. Birhanu Bacho oo saynisyahan u dhashay dalkan Ethiopia ayaa la sheegay in uu dadaal ugu jiro sidii uu u darsi lahaa in biyo laga heli karayo dayaxa dushiisa iyo in kale. saynisyahankan ayaa sheegay in baarayaasha caalamka uu kala shaqeynayo sidii loo kala saari lahaa biyaha laga heli karo dayaxa dushiisa. saynisyahankan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hadda ka hor uu soo saaray agab yar oo noociisa aan hore loo samaynin kaasi oo lagu baari karo biyaha laga heli karayo dayaxa dushiisa. Dr. Birhanu ayaa ka sheekeeyay inuu dhibaatooyin badan la kulmay xilligii u horeysay ee uu Mareykanka u dhoofay, isagoo intaasi ku daray in uu waayay cid garab istaagta, balse waxa uu sheegay inuu isku dayay sidii uu riyadiisa uga midho dhalin lahaa. waxauna hadalkiisa ku daray inuu waxaas oo dhan ka doorbida shaqadiisa oo uu wanaajiyo iyo inuu xoogga saaro waxbarashada iyo sidii uu uga midho dhalin lahaa.